kusoo dhawaada wararka 24. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Allaha u naxariistay waxaa maanta lagu aasay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud saraakiil ka tirsan qaybta 22aad oo shalay markii loo xiray tababar ay ku qaadanayeen dugsiga tababarka xirada Harqabow kaas oo u socday muddo ku siman 4 bilood. Ay qorsheysteen inay soo booqdaan qoysaskoodii iyo heeradoodii iyagoo safar ah. Waxa ay la kulmeen weerar dhabagal ah oo lagu dilay 6 ka mid ah halka ay ka badbaadeen 3 kale. Weerarka oo lala beegsay iyagoo ku socdaalaya gaadiid ay wateen ayaa waxaa ka badbaaday weerarka 3 sargaal oo midyahay dhaawac. Labada kalena maanta ayaa lagu helay badqab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Burhaan Ismaaciil, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed Xildhibaane iyo mas-uuliyiin kale oo Balanbale uga qayb galay maanta aaska loo sameeyay saraakiisha ayaa aaska kadib uga tacsiyay tariska ciidamada qaranka ee ay ka baxeen iyo heladooda. Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed ayaa loo uga baryay marxuumiinta inuu jannadiisa ku arsaaqo, waxaana wehelka ay ka baxeen loo uga baryay inuu samariyay imaan ka siiyo dambigeena Allah dhaaf. Waxaan rabaa halkan horta inaan uga tacsiyeeyo geeridii xaqdarrada ahayd oo loo geystay saraakiishii ciidanka dowladda Soomaaliya. Run ahaantii xanuun aad u fara badanna dadka ku reebtay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa leenaa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii ay ka dhinteenna samri ima Allah ka siiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta galmudug mudane Cabdi Maxamed Jaamac iyo wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Burhaan Ismaaciil ayaa ka tacsiyay geerida saraakiisha. Marka hore waxaan rabnaa inaanu u ducayno marxuumiintii dhimatay, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Mar labaadkana waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan samar iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa kadib anigoo tix raacaya fariintii ugaasku halkan ka soo jeediyey oo qiimaha badnayd, walaalayaal, waxaad ogtihiin dadka dhintay oo saraakiisha ahu waxay ahaayeen saraakiishii qarankaanu tababartay bay ahayd. Waxay ahayd kuwii loo tababaray dalka difaaciisa, waxay ahayd kuwii loo tababaray calanka, kuwii loo tababaray inay adinka iyo caruurtiinaba difaacaan. Runtii ma ahay naban qabiil ah ama jifo ah ama reera ah, waxay ahayn dhammaantood saraakiil sare oo ka mid a ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya ka dhammaantood xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a oo ku jiray hawshoodii shaqo oo loo igmaday oo ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa intiina maanta dareenka leh waxaad fahmi karaysaan waxa ka dambeeyey dadka qiimahaas inoogu fadhiya ciddii dishay oo abaabushay oo shir qooshay oo aan filahay inay muddo dheer ay ka shaqaynayeen arrintaa. Waxaan is leeyahay kuwaasu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeye kuwa aan dowladnimadeenna u naxaynin ama mid federaal ha noqoto ama mid state ha noqoto, galmudug ha noqoto ama shacabiga Soomaaliyeedba ha noqoto, nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo difaacooda dad aan u naxaynin ayaa falkaas ka dambeeyey oo abaabulay. Saraakiishii la laayay gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay u naxariistaan leenahay sida waafku yiri. Kolley majrimin baa heshay, saraakiil qaran bay ahaayeen. Waxaa loo dilayna sida waashwe ma ahan arrin qabiya ama arrin deegaanka jiri jirtay maaha. Dadku beelo ama dhaqan waa isku dili jireen, laakiin sistemka dowliga ah, sistem dowliga jiru ahaa oo ciidamada iyo maamulka dowliga ahi deegaan walba waa ka shaqaynaya. Dhaqan horey u jira ma ahayn, waa sheeko cusub oo maanta la keenay. Waa waxa la rabaa in lagu burburiyo sistemka Soomaaliyeed ee dowliga ama ahaado maamul goboleed ama ahaado federaal.
sida markaa waas cusub waxaan cusubaynaa in aan waxad gudbin dadka shacabka oo jirimada inta leeg oo dawladda federaalka iyo maamul goboleed iyo system soo dawliyana u taalo in talaabo laga qaado wixii waxaan geystay in marka aadunku aad saxgamaysaan aad cushitaan dad shacabaho in la midaho deegaanka joogana aan waxba loogu geysan oo aad ka dhowrtaan arrintan arrintan dawladda iyo maamulkubana wixii waxaan geystay in ay la raadiyo sharciyadda la hor keeno waajibka ay leeyihiin la mariyo baa laga rabaa haddii aan la idmo. Dhanka kale xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug ayaa iyaguna dhankooda u tacsiyeyey eheladii iyo qaraabada ay ka baxeen saraakiisha shalay lagu dilay meel u dhexaysa degmada Balanbale iyo Gurcaal. bismillaahi raxmaani raxiim ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can annaari wadkhul aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Halkan waxaan ka direynaa tacsi tiraayo leh saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay xaqdarrada soonahan u dhexeeya Balanbale iyo Gurcaal. Waxaan leenahay ilaahay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhasheen sabar iyo iimaan ka siiyo, khaasatan waxaan naga tacsiyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen. Inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raantii waxa meesha ka dhacay waxaan isleenahay waa arrin aad iyo aad u muruga badan. Runtiina la oran karo waa arrin xasuuq ah oo ay maaragtay ay ka dambeeyeen dad aan waxba garanayn ee dowladnimada iyo amniga iyo islaaxa iyo islaamka Soomaaliyeed ee wada degan ka shaqeynaya dhibaatadeeda. Saraakiishan la laayay ayaa dhammaantood ahaa saraakiil ka shaqeyn jiray nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxayna dood dhexaad u ahaayeen nabadda aan tiirkaada ku taagnayn ee ka jirta galmudug. Sidoo kale waxay bilihii lasoo dhaafay qayb ka ahaayeen howlgallo ay ciidanka xoogga dalka ka wadeen bariga magaalada Dhuusamareeb oo kooxa Al-Shabaab ay ku soo dhawaadeen. Saciid Jeyte Cali Saciid Bulshaawi, Kelsen TV, Balanbale.